alxamdulillaah marka koowaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh oo fursaddan qaaliga na siiyey ilaahay hadduusan raalli ka ahayn dulqaadkan iyo hawshan fudud maana helleen soomaaha horta waxaan wadnaa wuxuu ilaahay raalli kale ilaahay baa noo fududeeyey marka labaad ree macalimiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo inta arrintan soo qaban qaabisay oo garab nagu siisay annaga lafteena fursaddan inaan ka qayb qaadano arrintan waa arrin fursad ah arrin xataa kampeyn iyo siyaasad ma aha waayo waxaan ogahay aniga ree macalimiin waa horoon imaaday si fiican baa liisoo dhaweey si fiican baa lii qaaday soomeen wax hadda siyaasa misane mataqaanaa ama riyaa ama istustus horta arrintan uma samaynhayno arrintan waa arrin laga danqisto waxaad noo sheegteen ree macalimiin wartan waagi si fiican ay u qodneed ilaa 8 bilood in laga cabi jiray soomaha haddana xataa 1 bil biyo lagama helo marka 7 bil baa u dhexeysa 7 bil oo biyo booyad la gadanhayo kolley taas waaba ceertow baan filhayaa insha allahu tacaala cawashadii aad noo keenteen waan idinka ajiibnay garabna waan idinku siinaynaa wartanna insha allahu tacaala waan xaqaynaa ilaahay rooba noo keeno ishana waan loo faydi insha allahu tacaala in alle intaa idinka ku qanacdaan oo dhahdeen waa bes baa horta la qodi kadib insha allah waxaan isku dayeynaa inaan fanski iyo waxyaaba aan ogeyno hadda loo baahan yahay ayaa noola sheegay si xayawaankii uga badbaado waxaa intaa ii dheer taa warta meeshaan oga baxaya waana isku garabsanayna insha allah nin walba oo ka qayb qaadan kara arrintan ayada ah haddee duqeydii way ka hadleen culummadii iyo aqoonyahanka way ka hadleen yaa modan welcome waad ka qayb qaadan kartaa laakiin annaga dad kale iyo hadda meel hadda uma fadhino runtii annagaa isa soo qadinay inaan hawshi qabanno wixii ajir rabo ama ka qayb qaadanay ama garab nagu siinayo waa walaalfiyo noo soo dhawaadana iyo islaamka kaleba waxaa intaa ii dheer ree macalimiin haddii aan la hadlo khaasatan dumarka weli gaar ahaan umaana fariisanin dumarka waxaan ka codsanhayaa rag unbaan aad show isku xiriirinaa baa layidhi dumarka waa la yara xantaa la yidhi ree macalimiin dumarka waxaan u baahannahay inaan sheekaysanno gaarna aan u yara baxno ilaa 5 daqiiqo waxaan kaloo idinka codsanhayaa dadkii oo dhan lama wada arki kara soo maaha waxaan idinka codsanhayaa dumarka ree macalimiin guddi yar oo ila shaqeeya oo ku kalsoon tihiin inaad ii bixisaan arrintaasoo diyaar ma tihiin maxaa haada hoos bay u yara gaabneed dumar guddi in laysii soo diyaar uma tihiin oo la shaqeeya guddi adag oo waxaan rabaa aad ku kalsoon tihiin inaad ii samaysaan haddii safar loo baahda bixi karo oo meel kale tegi karo haddii aniga aan fariin mise akhbaaraad aan soo gudbin raba aan ayaga soo maro ilaa aan meeshaan rabna aan ka higsanayno arrintaasoo diyaar uma tihiin marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin anigi waan hadalkeena waan ka baxay waana wada joognaa wartan iyo dhurwaageedii howlaheedana waan ka wada shaqeynayna